بسم الله الرحمن الرحيم كلهم عن وناكسن داودي الكسر هذا ورئيس جاره والله يلين دونه ودميا جدك وذا جرك لبضة قراء بارمان كصومالية أقابل سنت ما استرك حيرك بوحين يشرع الدورشون كقرنك حلبان إبراهيم إساقيرو مانو قدومي كسر دو تلفزيون يونيفرسال وكامات علنا وقت كان سيسي وحرمنا أنا بكويدين فافهم حنا قصي ساعة معلمان حيرك أتكون مشغول سنتين لف الجلي شرع الدورشون كقرنك جدكين لبضة قراء بارمان كصومالية سيد وحيدين هذا أيوة ما حسنت هاي وأكله برنامج كا يونيفرسال أدى وما حسنتهن إن جودي ودجيركا إن حيرك لما يستركا شرع يدورشون كقرنكا إن هوشي سيد لصعتان ولاح ساري وسود ما يسترن وأنا أسوق قبل قبل ودي وحين وحين أوجد بتي إن برلمانكا الله هذا أقل بدون كيسة سي كالفرد جماركو فرمو أي أسور قشو إن هو هالميل مريو أو شرع الدورشوي كقرنك فولنتيسا أي تابع قشو حركة أديارسان إلا أنت هو إما سحر حي قصاف صناعي إن حركة لما يسترك شرع الدورشوي كقرنك بجد جلو حساري وأستين تكراستا لبدا أقل إن قاب كلو دورنا يو قبل هذا وقوي كراست كسول جيدة متلاد قبل كبنادر يقون ده هوانك حر كوبي انتاس بانا لو دري ان وقتي ومحوها في عن وظروف عادك بحالنا لسو قد بونادان لكن محوها ان افرتي بدن ددال بدن لقليي بان كو قادني وانا سو قبا قبيني حلقي بارلمان كو اسو قيي وكو اسو دنك مي اها وكو سو قبا قبيني ان وانا سو قد بني وحيد رنتي هول آدي آد او ناكسن او ان هو اها ان درينكا شعبك امد بارلمانكا بالكتر جميسة او امد سوماليات سدي اقلي له دورشو قفي عوضة او هو اها ان شرع وافقسن سدي لو قبان لها ايا هو اها اني فوضو ديسو فرصة معهاني سياسة دهان با ايهد وانا قول هو اها رنتي لغاري يتلاعبه هرا لو قاضي أو برلمان الصوماليات يجودهان دولة الصوماليات بأي أي أي جارين وعي وعن هرمر ونكس. وما سنتها مركا ما واحد هايين هول جد كان أو كلية أو قبنية أو مذا حبنانا مثل واحد جرد ضد أي قيب كأحد إن لقت تلاقي ليه الله كل ميسين برشة هدين نقولنا هدين مذا حنقولنا هاي طلع الله كل ميسين أو تلوي دي سنة سين مجهر توارقتيا مثل هول إنك إذا قال. جد هو جد برلمانتيريا أو برلمان ك لبديس أقل ككوبن. oo muxuu aha baarlamaanka ay u xil saarteen inay u soo diyaariyaan ee muxuu aha soo jeedinta heerka ay soo saari lahaayeen oo ku saabsan arintaas baarlamaanka ayuu gooni u yahay laakiin waxa waaye maadaama baarlamaanka uu yahay baarlamaanka matalayay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee gudiga wuxuu ku bilaabay shaqadiisa inuu la tashi la sameeyo qaybaha kala duwan uuna la yeeshay uuna soo dadaalay inkastoo saameynta een cudurka coronavirus oo jiray oo la soo gudboonaaday hase yeeshee hadana aaladii muxuu ahaa internetka oo virtualka ahaa ama muuqaal arag ahaa waa la isticmaalay intaan kulmin karaynayna waa kulminay intaan cudurka bilaabanin ka horteedna kulamo badan oo la yeelanay bulshada waa jirtay ka gadaalna kulamo qorsheysan oo iyada oo laga digtoon yahay cudurka faafidiisana la ilaalinayo la kala fogaado hadana dadkii talada looga marmin laga soo qayb galiyo haweenka ururada bulshada qaybahooda kala gidisan ee maxal dhahay deegaanada Soomaalida kasoo kala jeedo in muxuu aan la xiriirno wixii oo dhan waa sameeyney aradi waa ururinay golayaasha laftigooda muxuu aha gaar ee guud ahaan waa la yeelnay waa la xiriirnay ee wasaaradda haweenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo laftigooda aad u qusaysay waxyaabaha ay dad diyaariyeen si aan uga faa'iideysano waa la kulanay gudiga doorashooyinka ee madax banaan ee qaranka oo asaga laftigiisa sanooyin badan ku mashquulsanaa sidii doorasho loo diyaarin lahaa oo xog badan hayay waan la fariisanay waqti baan la qaadanay xogtay hayeen waa ka dhageysanay waa aara baan is weydaarsanay kadib baa gudiga markaa muxuu ahaa u fariistay inuu diyaariyo baarlamaanka muxuu ahaa xeerarka uu ka sugayay inuu soo koobo si qaab xeer ah oo baarlamaanka la hordhigi karo loogu diyaariyo waana ku guuleystay waa soo gabagabooday
baarlamaankaana horta alla ilaahay haduu yidhahdo xeerarka aad soo saarteen dadku siyaabo kala duwan bay uga hadleen arrinta matalaada gobolka banaadir marka laga hadlo maxaa ka xusi kartaa qodobkaas oo matalaada gobolka banaadir maxaa ku jira gobolka banaadir sidaad og tahay golayaasha hadda jiray ee khaasatan golaha aqalka sare matalaad kuma lahayn dastuurkana waxaa ku qoran in gobolka banaadir iyo caasimadda maqaamkeeda muxuu ahaa dib uegis dastuurka lala sugo oo muxuu ahaa baarlamaanku uu xeer ka soo saaro ayay ahayd sidaas darteed wax matalaada aqalka sare kumayna lahayn gobolka banaadir marka ummadda soomaaliyeed ee gobolka banaadir ka soo jeeda degan ku nool waxay yidhaahdeen ay codsadeen in badan aan hal mar ahayn in gobolka banaadir uu matalaad loo ogolaado wixii hadda ka horeysay ma lahayn marka guddigayga markay dhagaysteen iyaga oo waajibkoodii loo xilsaaray gudanaya waxay garteen in gobolka banaadir ay lagama maarmaan tahay inuu yeesho matalaad uu ku yeesho golaha aqalka sare taas marka waxyaabahan soo diyaarinay la tashi kadib oo golaha baarlamaanka aan u jeedinayna ayay ka mid tahay waana gaarnay waana gudbinay baarlamaanka ayaa marka go-aan ka gaaraya iyaga u taallaa sida ay yeelaan annaguna ka mid baan nahay laakiin alxamdulilah waa soo burbuusgaraynay waa u jeedinay waana wadnaa maxaa gudbisan gudumi maxaa noo sheegi kartaa dadku in gobolka banaadir uu matalaad ku yeesho iyada oo la eegaayo qodobka 72-aad ee dastuurka in muxuu ahaa baarlamaanka uu go-aan ka gaaro matalaadna loo ogolaado gobolka banaadir baarlamaankan la wadaagaynaa wixii aan soo gudbinay lakin way jirtaa soo kolley waxaa goynaya golaha shacabka labada gole ee baarlamaanka ayaa goynaya maxaa ka jira in 7 xubnood aad dhahdeen matalaada gobolka banaadir ayay noqon doontaa oo golaha aqalka sare ku yeelan doonaan 7 xubnoodna nidaamka 4.5 lagu qaybsan doono anigu waxaan sheegnay in hooshiina loo diray 4 qodob ahayd soo gunaanadnay soo gebagabaynay baarlamaankana u gudbinayno ajendaha baarlamaankana lagu daraayo guddigayga qof ka mid ahana ma dhihin anna ma dhihin nambarkaas waaye iyo nambarkaas ma aha maanan dhihin laakiin waxaan dhahnay gobolka banaadir hooshii muxuu ahaa matalaadiisii howlaha aan soo qabanay ayuu ku jiraa waa qodob qodobadii kale oo saddexda ahaa qoondada haweenka iyo muxuu ahaa kuraasti asteyntoodii iyo gobollada waqooyi baarlamaanka xubnaha labada aqal ee ka soo jeeda sida loo dooranayo muxuu ahaa qaabka loo dooranayo maadaama arrin gaara xaalad gaara ay ka jirto waqooyi waa soo gebagabaynay baarlamaankana go-aan ka gaaraya hooshaasi halkaas intaas unbaan sheegnay wax ka badanna maanan sheegnay intii kale ciddii sheegtay ayaday u taallaa waa run marka waxaan rabnaa inaan kala ogaano haddaad leedahay annaga weli waxba ma aanaan sheegin ee waan sheegi doonaa wax yaraba ma ahaadaane iyo haddaad leedahay waxaan waa xog la helay oo dadku ay heleene horta ma jirtaa in 7 kursi aad dhahdeen oo 4.5 lagu qaybsanayo gobolka banaadir gobolka banaadir inuu matalaad yeesho guddigayga bilaabay annagaa bilownay waana soo burobos garaynay baarlamaankaana u gudbinaynaa nambarka iyo sida loo qiibinayay iyo waxay tahay waa howl kale oo baarlamaan u taallo iyo muxuu ahaa ummadda laakiin hooshiina ma ku jirtaa annaga hoosheena waxa waaye inaan proposals soo diyaarinay baarlamaanka geyno marka baarlamaanka geynina baarlamaanka ka hor akrinaynaa ribootka markaas unbaa procedurekaa noo diidaya iyo heerka noo degsan iyo shuruucda baarlamaanka u taallo ma waxuu idiin diidayaa in warbixinta baarlamaanka uu naga sugaayo aan bannaanka ku sheegno ayuu noo diidaya waa maadsanta dad badanaa ka hadlay oo ugaasiyo ku jiraan oo siyaasiyiin ku jiraan waxay sheegeen in waa malo iyo assumption isay u haystaan waaye muxuu ahaa ama warbixin khalada ay heleen waaye ama sheeko fadhi ku dirira laakiin wax rasmi ah guddiga in uu muxuu ahaa gobolka banaadir matalaad inuu yeesho loo ogolaado oo wax wanaagsan ah runtii aan u arkayno ummadda soomaaliyeedna inay ku qancdo in loo ogolaado gobolka banaadir matalaad inuu ku yeesho golayaasha intaas waa la wadaagnay waana wixiina loo diray baarlamaankana faahfaahinta ka jeedinaynaa ummadda soomaaliyeed oo dhan way ogeyd baarlamaanka iyo dadka kale madaxda ahna way ogaa in gobolka banaadir matalaad u baahan yahay taa u malayn maa inay xeer gaar idiin noqonaysa iyo shaqo aaqabateen wax la ogaabay ahayd laakiin waxaa idinkala fadhiyaa waxay ahayd matalaadiisa sidee lagu helayaa imise qof bay noqonayaan
nidaamkii lagu qaybsanaya taas oo mahayn shaqadii nin kala soo murun iyo muxuu hadal aan loo baahnayn oo hadal tira ah wax ma taraayo hadalka waxaa la rabaa inuu qawaaniin ku baysgaraysan yahay oo muxuu ahaa xaqiiqadan uu ka hadlaayo guddiga wadajirka ee diyaarinta xeerarka waxaa loo diray inay xeer soo diyaariyaan golahana keenaan hooshii waa soo gunaananay golahana la geynayaa mana dheera waa la hor dhigaa waana soo baxaysaa waxaa jirto waxyaaba aada sheegtay oo fadhi ku dirir oo laga hadlay annaga nagama soo bixin warkeenani maaha waxba shaqa kuma lihiday warkeena maaha anagaaheen afar dhibic lagu qaybsan doono annaga maba ka hadlinba maba ka hadlinba waxaas waraalkiina kuma jirto maba ka hadlinba waxaas annaga anaga waxaan ka hadlaynaa waxa waaye afartii xeer oo naloo diray inaan soo gebagabaynay golaha baarlamaankan aan geynayno arrinta banaadir oo gooni ii weydiisay waxa waaye matalaad in la siiyo inaan soo buroboosgaraynay baan kuu sheegay waana wax wanaagsan dadkana inay taageeraan oo isoo dhaweeyaan garabna siiyaana loo baahan yahay dadka soomaaliyeed ee banaadir dega ama ku nool banaadir ee arrintan siyaabo kala duwan uga hadlay maxaa u sheegaysaa oo aaminsan waxa la qorayay warbaahintu sheegtay inay sax tahay waxaa leedahay ra'yiga dadka gobolka banaadir aad baan u tixgelinay waana tixgelinaynaa inay matalaad yeeshaanna xaq bay u leeyihiin waana ku eydaynaa guddigana waa u gartay baarlamaankan u geynay marka insha allahu tacaala in la ansixiyaan rajaynaya biidnillahi kariim waxaa kaloo jirta mudane guddoomiye inaad xeerarkiina qayb ay ka tahay waxbaa diyaariseen arrinta doorashada somalilan ama gobollada waqooyi baarlamaanka ka imaanaya labada gol iyadoo laftarkeeda aragtiyo aan islahayn baa laga qaatay siyaabo kala duwan horta waddanka wuxuu leeyahay sharciga doorashooyinka qaranka oo baarlamaanka ansixiyey oo dhaqan galay madaxweynaha saxiixay kaasa horta doorashada sida loo galaayo iyo mabaadi'deeda xeerinaayo waxyaabaha dhammaystirku ah waxa waaye xaaladaha gaarka meesha ay ka jiraan doorashada waa la galaaya gobollada waqooyi matalaad bay leeyihiin dalkay ka mid yihiin golaha shacabkana wakiilay ku leeyihiin golaha aqalka sarena wakiilay ku leeyihiin doorashadiiyaa la aadayaa maadaama dadka deegaanada loo celiyey oo muxuu ahaa la asteeyey kuraastii xaggay doorashada ku galaayaan isay u galaayaan waa intaas laakiin xeerka doorashada sharciga doorashada ee qaranka ayaa habaynaya marka annaga waxaa la rabay xaaladooda gaarka ah muxuu ahaa maadaama xaalad siyaasadeed oo gaara ay ka jirto waqooyi maxaa laga yeelayaa sidee doorashada intay ku galaayaan siday u galaayaan taasna muxuu ahaa habraac baan ka soo samaynay golahana la wadaagnay wuxuu ka hadlayaa oo muxuu ahaa tilmaamayaa gobollada waqooyi xaaladooda gaarka ah maadaama ay jirto sidee laga yeelaa intaasuu ka hadlaya jawaabtana baarlamaanka hor taalla ma jirtaa kuraas deegaan lagu doortay hadda aqalka sare ama meel kaleba oo aada ka soo wareejiseen oo deegaano kale wareejiseen kuraas la wareejiyey doorashadooda ma jirta maya kuraasta waa la asteynaya wareejin iyo wareejin kama hadlayso waa asteyn asteynta maxaa wey xaggee xaggee asteynta kursi walbaha dee waxaa la rabaa maxaa lagu aqoonsanaya kursiga inuu number leeyahay aan muxuu ahaa la qaldi karin ma fahamtay oo muxuu ahaa deegaan uu ka soo jeedo uu matalayo oo constituency uu leeyahay waa intaas xildhibaanada saaxiibada ah ee golaha aqalka sare ku jira iyo golaha shacabka ee deegaanada waqooyi laga soo doortay way dhaliileen xeerkan waxay ku tilmaameen mid aan sax ahayn oo lagu caburinaya siyaasiyiinta mucaaradka ah oo xukuumadda kasoo horjeeda ama dowladda maya hanabin annaga aaraada kala gedisan oo dhan waa dhegaysanay hadalka aad sheegaysan waxaa u malaynaa ka hor intaanan wax soo saarin sharciga aan soo xeerka aan soo gunaanadnay waxa waaye anaga dhinacyada oo dhan waa dhegaysanay guddigina waa guddi dhexdhexaada cid kasta waa dhegaysanay ciddii ra'yigeeda qoraal ku keenaysana waa ka qaadanay ciddii ra'yigeeda muxuu ahaa ku keenayso oraah ahaan ku keenaysana waa ka qaadanay wixii macquula oo xeerka waafaqsan oo muxuu ahaa danta qaranka waafaqsan soomaalinimada ka turjumaya doorashada muxuu ahaa macquul ka dhigaysa inay dhacdo oo dhoweynaysa baan anugu ka shaqaynaynaa soo suurtagelinay marka wixii aan soo saarnay kadib cid ka hadashay oo dhalishay oo ciddaas ka midana ma jirto mana la arkinba waa kuu soo gabagabaynaya ma jirtaa wax aydnan qorina oo aan dokumentidiina iyo xeerkii aad diyaariseen qayb ka ahayn oo hadda dad ay ka hadleen oo aada leedahay waxaas annaga shaqo kuma lihin sidaasna xuma jiraan maya dadka oo dhanba horta waxay ka hadlayan xeerka weli lama arkin baarlamaanka markuu soo saaraa la arkaya mugtahay marka weli lama arkin wixii inta ka horreysa laga hadlaba waa wax oo aan shuqul ku lahayn
hoosha socoto waa wax banaanka ka ah waaye marka waxaan leenahay hal isugu waa soo baxaysaa meesha shalay ma joogno horumar baan gaarnay meel fiican baan maroynaa waa dhammaystirmaysaa hooshii hadda waa ujeeddaa sharci doorashooyina la soo saaray dalka leeyahay xeerarkii kale dhammaystirayay waadno waqti fiican bay imaadeen baarlamaankay hor yaaliin baarlamaankan waa soo saari doonaa kadibna muxuu ahaa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sidii loo fulin lahay iyo hooshaas unbaa la gelayaa waddanka shacabka soomaaliyeed marka rabitaankooda iyo xorriyaddii ay lahaayeen baa gacantooda ilaahay subxaana wa tacaala kusoo wareejiyey dadaal badan baa la sameeyey shalay iyo muxuu ahaa waqti hore oo muddadan hadda ka horeysa lagama hadli jirin waad og tahay marka inuu dalka sharci yeesho doorasho dadweyne laga hadlo oo muxuu ahaa baarlamaanka wixii oo dhan dhammaystiray oo loo gudbaayo muxuu ahaa in fulintii loo gudbaayo iyo farsamadii yacani wax weyn waaye wax aad iyo aad u weyn waaye guddoomiye war aad bixisay waxaa ku tiri arrinta maqaamka ama matalaada gobolka banaadir uma taallo dad gaara ama bulsho gaara ee waxay u taallaa baarlamaanka warkaas maxaa kala jeeda arrinta anig warkaas adiga meeshaa ka keentay adaa taqaanid aniga hadda ma kula fadhiyaa waxaan ka hadalnay waxa waaye in xeerarka arrinta matalaada baarlamaanku uu go-aan ka gaari doono iyo xeerarkaan keennay oo dhanba baarlamaankay hor yaalin marka baarlamaankaa go-aan ka gaaraayo maanaa dad gaara uma taallay way i taallaa sabab aan u dhahay iyo sabab loo yidhahda maba jirta arrinta oo dhanba baarlamaanka u taallaa go-aanuu ka soo gaaraya kadibna muxuu ahaa fulinteediiya la garaaya waa kuu soo gabagabeyna adiga siyaasi ahaan ibraahim guddoomiyaha guddiga adigoo xilkaas iyo aad igula hadleen ka shaqsi ahaan muwaadin ahaan maxaa ka aaminsan tahay in lagu heli karo matalaada gobolka banaadir matalaada gobolka banaadir aniga horta guddi baan mar walba guddigan madax u ahay intii hoosha ay ka dhammaynaayo shaqsi gaara ma noqon karo codkaygana kuma hadli karo wax guddiga uu soo diyaariyey oo xeer waafaqsan oo baarlamaanka brosijarkiisa maraayo keliyan ku hadli karaa wax ani ii gaar ah oo fikirkayga ah kuma hadlaayo su-aasha ugu dambaysa arrinta matalaada gobolka banaadirna waa arrin heerka wixiina loo diray ah go-aankan annaga iskale oo guddi ahaan u gaarnay saan u aragnay oo ah in matalaad ay yeeshaan loogu daro waa lagu dari waayey madashii baa ku dari weysay ka horreysay howlihii waa la samayn waayey intaas way dalbanaayeen 20 sano ayuu muxuu ahaa waddankan hadda sidii baarlamaankiisa u dhismi lahaa doorasho loo gaari lahaa laga shaqaynayay dowladdan hadda u dambaysa oo 3 sano joogto baa shaqadii soo qabatay oo gunaanaday oo muxuu ahaa meel fiican gaarsiisay waxaan yidhi ha lagu daro matalaadooda ha loo qoro baarlamaanka ha meelmariyo saas ha ku socoto waa tallaabo hor loo qaaday oo guul ah marka annaga aan keenay ammaan baanu ku mudannahay waa mahadsantahay su-aasha ugu dambaysa ma waxaad leedahay dadka soomaaliyeed ee banaadir ku nool annagu ma sheegin number ah 7 kursi inaad ku yeelataan golaha aqalka sare 4.5 ah wax ku heshaan ma sheegin miyaad leedahay adigu waxaa igula hadlaysaa muxuu ahaa wax bannaanka a ka maqashay inaa iga maqashida fiican guddoomihii guddiga anaa ah annagu 4 xeer oo matalaada gobolka banaadir uu ka mid yahay waa soo saarnay baarlamaankan u gudbinay markuu baarlamaanka soo saaro oo ansixiyo ayuu muxuu ahaa noqonayaa sharci laakiin inta ka horreysa waa proposal proposalkeena waa ku jirtaa waxaan u ogolaanay in heerka muxuu ahaa matalaada gobolka banaadir uu ku yeesho qodob maxaa la dhahay baarlamaankana uu ansixiyo marka numberna ma aanan sheegin oo hadda ma dhihin intaasan samaynay qaybna kama aanan hadlin shaqadeennana maba ahan aadaan u mahadsantahay guddaan intaas ayaan kusoo gabagabayna waraysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanay guddoomiyaha guddiga wadajirka ah ee baarlamaanka soomaaliya u qaabilsan dhammaystirka xeerarka sharciga doorashooyinka qaranka waafaqsan xildhibaan ibraahim isaqiro tan intaa waraysi ka lamida kulmi doona nabadgelyo